رئيس وزارها حكومه فدرالك الصومالي يا وحو ما تجاري قرون كدياردا هيدغان كبل الدوغلي halkaasii oo uu kula kulmay saraakiil ka tirsan ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya bilwa kuwa Amison ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa socdaalkiisa waxaa lagu saleeyay inuu ogaado sida ay ciidamada xogga dalka dawladda federaalka Soomaaliya ay u shaqeynayaan iyo bilwa sida ay u sugayaan amanka deegaanada hoostaga gobolka Shabeelaha Hoose ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana maanta booqashadiisa la sheegay in ay ahayd in uu kurgalo xaaladda ay ku sugan yihiin shacabka ku nool deegaanka Beledweyne iyo Biliba deegaan hoostaga gobolka Shabeelaha Hoose iyo garabkiina badax waxa uu ka tarjumayo waxaad xasuusataan mid ka mid ah halyeeyadii ciidanka Soomaaliyeed Soomaad arkina meeshan weyn oo la yiraahdo Xalane ee ku taala Xamar yaa loogu magac daray waxaa loogu magac daray in idinkoo kala ahaa askari Soomaaliyeed ahaa Xalane la oran jiray 1964 ayaa ciidan Soomaaliyeed oo jooga tuulo yar oo la yiraahdo Tagwajaale waxay la kulmeen dhibaatooyin badan waxaa ka mid ahaa in ciidankaasi laga soo riixday meeshii ay joogeen markii laga soo saarayay meeshii ayuu Xalane Allaha u naxariistay wuxuu arkay calankii Soomaaliyeed oo xerada ka babanaya wuxuu ka xishooday oo ay sharaftiisu siin weysay inuu ka soo tago calanka waa calanka hadda idinka garabkiina bidix ku suran wuxuu ku noqday meeshii markaasuu soo dejistay calankii iyadoo daqiiqad walba ay xabadi ku dhacayso inta xabadda ay ku socotay xataa uu dhulka ku dhacayay calankaasi ciiddu ma aanay taaban wuxuu ahaa geesi Soomaaliyeed laakiin wuxuu ka turjumayay Soomaalinimada iyo qaranimada wuxuu ka Allahu Akbar wuxuu ka turjumayay muhiimadda uu calanku inoo leeyahay idinkuna waxaad tihiin waardiyaashii calanka Soomaaliyeed waxaad tihiin cid ilaalinaysay waxaad tihiin cid soo celinaysay sharafta calanka Soomaaliyeed sidaas daraaddeed in gabdhihiina iyo wiilashiina iyo hooyooyinkiina iyo aabbayaashiina lagu dilo dariiqyada in jidadkeenna la xirxiro in adduunyada aan ka harno in Soomaaliya loo haysto inay tahay dalka dunida ugu liita sida keliya aan uga bixi karna waxay tahay idinku inaad matashaan ummadda Soomaaliyeed inaad ogaataan mas-uuliyadda ay leedahay dharka aad gashan tihiin Soomaaliya sida keliya ay ku horumari karto waxay tahay inaan ka adkaana cadowga annagoo midaysan xukuumaddu waxay idin ballan qaadaysaa in bil walba marka ay dhammaato aad heshaan mushaarkiin xukuumaddu waxay jirtaa laba bilood waxaana aaminsanahay Janaayo ilaa bisha Abriil in qof walba oo ka mid ah ciidanka la siiyey mushaarkoodii